سعفين تعالم جيك صور رما يدقال كا سعد مر إنك قصي دلك فلسطين أي كل دوان كلا كل مايا يا دقال كا عيدا مدى إسرائيل كهيان دلك فلسطين قارها نقصة يدوى هاي دهود ده ضد حقوق الصحفيين تو أي إنه جيران كوبي صد وريه لدليلهن يو حي كدم بيجي ورك أي دقال يه ندى حماس إسرائيل تدوبه بشي أكتوبر إذا نتكلم بد كن يصدق يلا باتنك حرونت إيران تصحفيين تأسي بيجي ayaa warbixin ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in koob iyo soddonka suxufi ee ilaa hadda la dilay ay lix iyo labaatan wariye oo ka mid ih ay yihiin falastiiniyiin halka afar wariyena ay yihiin israa'iliyiin iyo hal wariye oo reer lubnaan a iyadoo sidoo kalena xaruntu ay sheegtay ilaa siddeed suxufi oo kale in lagu dhaawacay dagaalka qasa halkasdoo kalena la layahay sagaal wariye oo kale oo aan lahayn in raq iyo ruux midna

maxakamada caalamiga ee dembiyada adduunka ee xarinteedu tahay magaalada heeg ee dalka holland waxayna dacwad oogayaasha maxaakamadda i c c ka codsdeen inay baadis ku samayso dembiyada iyo xadgudubyada laga galay saxufiyiinta lagu laayay dagaalka khasaa isla markaana maxakamada caalamiga ee dembiyada adduunka la horkeeno cidda lagu helo inay dembiyadaasi ka galeen warbaahinta telefishinka al jazera ayaa sheegay in dhowr sheer loo jeediya hanjabaada uga yimid dhinaca israa'il iyadoo telefishinkuna sheegay in ciidamada isra'iil ay si gaara u bartilmaameedsida in suxufiyiintooda uga soo waramaya marinka kasa iyo qoysaskoodaba isla markaana duqaymaha isra'iil lagu khaarajiyey qoysaska qaar ka mida suxufiyiinta iyo shaqaalaha aljaziira ee marinka kasa sido o kale waxauu telefishinka aljazera sheegay in la isku dayey in dhinaca internetka laga soo weeraro si loo curyaamiyo warbaahintooda balse ay ka hortageen weerarkaasi iyagoo sheegay inay maxaakamadla tiigsan doonaan cid kasta oo ay ku caddaato weerarka dhinaca internetka ee xaruntooda lagu qaaday israail ayaa si toosa u sheegtay in aljaziira ay baahiyeen warar lidkuwa ciidamada isra'iil waxaana ay israa'iil ku howlan tahay sida ay telefishinka aljasira looga mamnuuci lahaa inuu ka howlgalo gudaha dhulka israa'iil haysato sidoo kale wakaalad aha wararkaee caalamiga ayaa iyaguna sheegay in ciidamada isra'iil ay ku wargeliyeen inaanay damaanad qaadi karin nolosha saxufiyiintooda uga howlgala dhulka falastiin iyadoo israa'iil si xooggan loogu cambaarieyey dilalka iyo dhibaatooyinka ay u geysanayso bahda warbaahinta taasoo lagu sheegay inay ugadan leedahay sidii ay uga hortegi lahayd in dunida loo gudbiyo tacadiyadda iyo xasuuqa ay ka geysanayso falastiin warbaahinta caalamka iyo israa'iil ayaa isku khilaafsan sida looga warbixinayo دقال كاي عيدا مدادو كاوضان غزا يدو إسرائيل ورباهين تدوني داكو عدادين ايسو هنا يارقا قحيسو وغو يالان دقال يهانا دا حماس بس هاي دا هوا وين اي ورباهين تا اي اي بدن اي حماس وغو يالان ارقا قحيسو هالكا قار بدن او كلا او كمي دا هاي دا هوا ورباهين ترى ارقال كنا اي لصفتين إسرائيل اسمع عبد حسان صاب في ما شاء الله سودو وهذا. لجان قاد شركة دا تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أذيك إنترنتك أي فايبر أوبتيكا kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo